بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمزة عبدي بره iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa galabta waxa magaalada Qaahira kulan ay kula yeesheen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Mustafa Madbouly iyo xubno ka tirsan xukuumadda golaha wasiirada ee waddanka Masar iyo mas'uuliyiin sare. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka mahad celiyay sida diiran ee loogu soo dhaweeyay isaga iyo wafdigiisa magaalada Qaahira oo uu sheegay in ay ka tarjumayso xiriirka taariikhiga ee u dhaxeeya labada wadan ee walaalaha ah. sidoo kale ra'iisul wasaare Xamza waxa uu ka mahad celiyay garab istaaga walaaltinimo ee dhinacyada kala duwan ee ay muujiyeen shacabka iyo dawladda Masar iyo sida ay kaalmada caafimaad ee buuxda ay ugu fidiyeen ciidamadii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaalada lagu cirib tiraya khawaarijta ee lagu daweeyay Masar. waxa uu ku amaanay doorka ay ka ciyaarayaan kor u qaadida tayada waxbarashada Soomaaliya oo ay ka mid tahay deeqaha waxbarashada ardayda Soomaaliyeed sanad kasta loo fidiyo. waxaana uu sheegay mudane Xamza in Soomaaliya ay ka go'an tahay in sare loo qaado xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar siba dhinaca isbeddelka cimilada, la dagaalanka argagixisada iyo ka faa'iideysiga khayraadka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo Soomaaliya Ilaahay uu ku manaystay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aad u soo dhaweeyay in ganacsatada Masar iyo dawladduba ay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, caafimaadka iyo warshadaha. ra'iisul wasaaraha waddanka Masar Mustafa oo isna dhinaciisa hadlay waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ay maalin walba maalinta ka dambaysa xiriirkoodu uu sii xoogaysanayo. waxa uu sheegay in si buuxda ay u garab taagan yihiin dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo markasta diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan arrimaha ugu waaweyn ee wajahaya Soomaaliya oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga saamaynta isbeddelka cimilada. waxa kale oo uu soo dhaweeyay in la ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashi ee u dhaxeeya labada wadan. kulanka kadib ayaa ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre waxa uu goobjoog ka ahaa heshiis 5 qaybood ka koobnaa oo dawladda Soomaaliya iyo dawladda Masar ay wada galeen kaasi oo kor loogu qaadayay iskaashiga labada wadan ee dhinaca waxbarashada, warfaafinta, dhaqanka iyo diinta iyo awqaafta. arrimaha ugu waaweyn ee shantaasi heshiis ee dawladda Soomaaliya iyo dawladda Masar ay wada galeen galabta waxa ka mid ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay heli doonaan fursado ay kaga qayb gali karaan tartamada caalamiga ah ee Quraanka Kariimka ah. Soomaaliyana hadda kadib ay gudiyada garsoorka ee tartamadaasi ay xubin ka noqoto, sidoo kalena in jaamacadaha deeq waxbarasho ay u fidiyaan ardayda iyo culimada Soomaaliyeed. dhinaca waxbarashada qodobada heshiiska ugu muhiimsan waxa ka mid ah in la kordhiyo tirada ardayda ka helaysa deeq waxbarasho waddankan Masar iyadoo hadda kadibna ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaya Masar loola dhaqmi doono si la mid ah qaabka loola dhaqmo ardayda Masaarida ah, lana kordhin doono takhasusaadka kala duwan ee u furan ardayda Soomaaliyeed. dhinaca warfaafinta waxay saxiixdeen labada wadan 3 heshiis oo xoojinaya iskaashiga warbaahinta, door weyn ka qaadanaya tayeynta warbaahinta dawladda Soomaaliya. qodobada heshiiskaasina waxa ka mid ahaa in deeq waxbarasho oo dhinaca warbaahinta ay Soomaaliya ka hesho maxadiyada warbaahinta ee waddanka Masar, in la isweydaarsado waayo aragnimo iyo barnaamijyo ku aadan in la dagaalanka fikirka xag jirka ee argagixisada iyo barnaamijyo la xiriira horumarinta arrimaha bulshada. waxa kale oo tababaro la siin doonaa warbaahinta iyadoo labada dal ay isweydaarsan doonaan khubaro dhinaca warbaahinta la xiriira oo cilmi baaris samayn doona islana samayn doona barnaamijyo masraxiyadda iyo hidaha iyo dhaqanka labada dal la xiriira iyadoo sidoo kale kooxaha faneed ee labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya iyaguna ay booqashooyin labada dhinac ku kala tagi doonaan.